Education Platform. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى أي ما هذا إسكاله مركه أوه الرئيضة مرلا بعض وحاس إسكاله ما هذا وحاس إسكاله ولا عليهم قلم إدوكيشن بلاتفورم ويجانا فرصة دانسية برنامج جدا نو دياريي ما أنتم حنكب لابنينا عشرة دين مسلسل كأها إسكوح يجي نو سعودي حنكب لابنينا عشر كشنات فصل ككوات dugsiga sare marka waxaan aad u rajaynayaa in aad si wanaagsan aad ula socodoontaan casharadana way isku xigxigan midba midka maaragtay oo ka dambeeya ayuu saameyn badan uu ku leeyahay maadaama ay casharadan oo dhan ay yihiin cashar oo naxwa ah marka naxwa isaga dhan waa sida xisaabta oo kale midba midka ka horeeya ayuu saameyn ku leeyahay tusaaleba tusaalaha ka horeeya ayuu la xiriiraa marka waxaan aad u rajaynaa in aad si wanaagsan aad ula socodoontaan weeyahay casharkeenna marka wuxuu nooga bilaabanayaa qaybaha hadalka hadalku qaybaha uu u kala baxo yacni luqadda qaybaha ay u kala baxdo marka dhammaan ujeedooyinka marka casharka laga leeyahay kuwaan waay dhammaadka casharka waxa uu ardaygu karti u yeelan doonaa in uu fahmo qaybaha hadalka soomaaliga ee dhanka erayaynta dhanka naxweynta ama naxwaha erayaynta iyo naxwaha isku mid waayo in uu sharaxo aqoonta erayaynta ee afka soomaaliga aqoonta uu u leeyahay erayaynta iyo naxwaha afka soomaaliga in uu si fiican u sharaxo oo uu fahmi karo uu falanqayn karo ayuu awood u yeelan doonaa marka waxaan ka bilaabaynaa waxqabadka koowaad shaqada koowaad oo aan qabanaynaahay waxaan akhrinayaa sheekada soo socota kadib waxaan ka warcelinayaa weydiimaha la iwarsaday weydiimaha la iweydiiyey weydiimaha la iwarsaday waxaasoo dhan isku macnooyin waaye nin baa waxa uu ka socdaalay reerkiisii oo aaday reero deggan meel fog si uu uga soo danaysto ninkii oo meel cidla ah socda baa saddex nin oo burcad ahi la kulmeen saddex nin oo tuuga ah burcad ah dadka wax dhacda ayaa ka hor imaaday ninkii burcadda u madaxda ahaa waxa uu ninkii socdaalka ahaa ku yidhi waanu ku dilaynaa burcadkii labaadna waa ogolaaday in la dilo ninka laakiin burcadkii saddexaad ee ugu yaraa ma ogolaan taladaas labadii kale ee ka waaweynaa taladoodii muusan ogolaanin raalli kama noqonin wuu diiday waa midkii ugu yaraa laakiin nasiib darro burcadka yari ma lahayn awood uu ninka kaga baajiyo dilka isaga oo waxa ugu caqli badnaay runtii waxyaalaha qaar oo laga qaadan karo waxaa ka mid ah dadka dhallinyarada ah caqligooda inuu mar walba inuu wanaagsan yahay dad badan oo adduunyadii hore ay saameyn badan ku lahayd qabyaaladii iyo dhaqamadii hore iyo waxyaalo badan oo qaldanaay iyo duruufo badan oo ay kusoo noolaayeen in xoogaa qofka dhallinyarada ah uu saas ka duwan yahayna sheekada waa laga qaadanayaa laakiin inta badan dhallinyaradu awoodo ma laha caqligoodaas ay ku xoojiyaan marka nasiib darro ma uusan lahayn awood uu ninka kaga baajiyo dilka ninkii socdaalka ahaa waxa uu burcadkii ka baryay in aanay dilin wuxuu ka baryay inaanay dilin wuu tuugay laakiin way ka diideen burcad miyaa naxayda waa taqaaniin haddee kolkuu ogaaday in la dilayo buu weydiistay in ay fariin ka gaarsiiyaan afadiisii yacni xaaskiisii oo joogtay degmada ay sii mari doonaan meeshaan burcaddu ay sii marayaan oo ay ka sii gudbi doonaan xaaskiisii oo joogtay inay walba fariin ka gaarsiiyaan saas ayuu ka baryay waaye yaa burcaddii way ka yeeleen codsigiisa fariintuna waxa ay ahayd sidaan marka waa ujeedada casharka loo socdo qoraalka iyo fariintaada iyo say u qorantaha iyo ma ujeedadu saas waaye ujeedada casharku sheeko keliya ma ahee casharku waa tusaalaha marka wuxuu yidhi naagtaydii waxa aad ku tidhaahdaan iyagii ula dardaarmaa naagtaydii ama afadaydii ama xaaskaygii waxa aad ku tidhaahdaan yaa
waxaad ku tiraahdaan saddexda rati ee reerka u jooga midka u weyn ha loo qalo. Saddexda rati ee reerka u jooga midka u weyn ha loo qalo caruurta. Midka labaadna ha la dabro yuusan tegine. Dabarka waxa waaye lugaha in inta laga xiro socod badan uusan lahayn guriga agagaarihiisa iyo meelahaas inuu maaragtay uu meel uu taagan yahay una dhaqaaqi karin. Waa kaa. Marka saas ayuu yiri waaye yuusan tegine oo lumine. Laakiin ratiga yar ha la iska daayo meel fog aadi maaye. Midka ugu yar ha la iska dhaafo meel fog aadi uu maaye. Labadan buu iska ag joogayaa. Dardaarankaas ayuu u dhiibay, dardaarankaasay qaadeen iyagii burcadii. Iyagu dee waa burcad oo dad jaahiliina oo xikmad aan lahayn waxba aan garanay. Hadalkaas macnaha uu xambaarsan yahay iyagu maaragtay ma ay fahmayaan. Marka ninkaanina waxa uu la jeeday casharka maadaama aan lagu sii sheegi doonin ujeeddadii iyadu ay ka lahayd. Ninkan wuxuu u la jeeday markii ay u tagaan xaaskiisa markay u tagaan inay arrimaha ay u sheegaan ratiga ugu weyn ha loo qalo caruurta wuxuu ka waday kaas ha la dilo. Ninkaas waa ninka i dilay maaragtay ha la dilo. Midka labaad oo uu leeyahay ha la dabrana waa ninkii ku raacay oo taladaas xun ku raacay isagana ha la xiro yuunan baxsanin. Ratiga yarka oo uu leeyahay meelaha iska joogana waa midkii yarka ahaa oo burcadda ugu yaraa oo isaga waxba aan halayn laakiin tabar maaragtay aan lahayn. Marka xikmadaasuu u dhiibay iyagu waxba ma garanayaan way maaragtay way iska qaadeen hadalkii way qaadeen. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo doqon mala geeda ayay qoorta surataa. Wixii ay u dhiman lahayd iyadaa wadata doqontu. Waa kaa. Marka sidaas ayay yeeleen. Burcaddii way dileen ninkii socdaalka ahaa. Isla kolkaana yacni isla markaana waxa ay tageen degmadii ninka afadiisi joogtay oo ay u sheegeen fariintii ninkeedu u soo diray. Waaye marka intaasaa sheekadii lagu simay adiga marka su'aal baa lagu weydiiyey. Waxaa lagu yiri burcaddu ma fahmeen fariinta bal sida ay kula tahay adiga fariinta ma fahmeen. Casharka ujeedadiisa waxa ah fariimaha iyo qoraallada inaad qoraalladaada in si fiican loo fahmo. Marka adiga waxaa lagu yiri burcaddu ma fahmeen fariinta maxayse haweeneydii u fasiratay fariintaas kolkay fahamtay maxaad isleedahay bay samayn kartaa. Burcaddu ma fahmeen fariintii ma aysan fahmin haye hadday fahmaan ma aynan geeyeen fariintan maxayse haweeneydii u fasiratay fariintan waxay u fasiratay ninkii in la dilay oo midka ugu weyn dilay oo midka ku xigaahina uu ku raacsanaa oo kan ugu yarina uu maragtay diidanaa oo layska daayo. Marka kolkii ay fahamtay maxaad isleedahay bay samayn kartaa maxay qaban kartaa aagtay markii ay fahamtay. Sheekadu way sii dheereed haddaba la soo gaabiyey. Markii arrintaasu ay dhacaydeen aagtay dadkii magaalada joogay isugu yeertay waxay tiri ninkii hebel ahaa nimankan ayaa dilay kanna wuu dilay kanna wuu ku raacay midkan yarkaana wuu iskala socday. Marka sheekada nuckeeda saas waay in fariintaada la fahmo haye sida afafka kale u leeyihiin qaybo hadal ayaa afka Soomaaliguna u leeyahay qaybo hadal isagana. Yaa waa aragteen luqadaha kaleeto qaybo fara badan ayay leeyihiin. Aqsaamul kalaami waa tuu dhahay carabiga thalaatha ismun wficlun waxarfun soomaa yaa ingiriiska parts of speech iyadana waa qaybaha oo u kala baxbaxayo waa taqaaniin kuwaas tusaalaha ayaan ka wadaa marlubaya iyaga umadan lihi haye sida afa kale u yeeyihiin qaybo hadal ayaa afka Soomaaliguna u leeyahay qaybo hadal. Afafku way ku kala duwan yihiin qaabka hadalkoodu u qaybsamayo way ku kala duwan yihiin iyo dhismahoodaba sida jumlooyinku iyo ay u samaysmayaan way ku kala duwan yihiin. Guud ahaan waxaa af kasta yaa oo carre edeg ka jira carre edeg waxa waa meesha aad tugto meel ka fog oo ka baxsan. Af kasta oo meel kale ka jira meel fog ka jiro meel uun bini'aadan uu ku nool yahay af kasta oo ka jira erayadiisa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa oo kale ah erayo macno sameeya oo u taagan erayo macno samaynaya markii lagu dhawaaqo ama markii la qoro macno uu ka soo baxayo oo u taagan magacyo dhaqdhaqaaq yaa yacni wax la sameeyey isbedelo waxyaalo loo soo joogay taariikh hore oo dhacday falal ficilo tilmaamo iyo sifooyin iyo weliba wixii la mid ah. Marka macnahaas ayuu samaynayaa eray walba
oo maaragtay luqadihii kamid ah af Soomaaliguna oo ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa jira erayo aan iyagu macno samayn laakiin ka shaqeeya isku xirka iyo dhismaha hadalka oo aan la'aantood weeruhu macno samaynayn. Iyagu keligood macno ma sameeyaan laakiin hadalka kale kama uu maarmo, hadalka kalena macno ma yeelanayo la'aantood. Erayasaasna way jiraan waaya. Marka waan soo marnay waxaan oo dhan kuwan oo dhan waan soo marnaya, mar walba dib ayaana lagugu soo celinayaa kuwii hore si waxa soo socdana lagugu xiro. Qaybaha hadalka ee afka Soomaaliga waxaa loo qaybiyaa magac, magac uyaal, yani magac oo fasiraad kale laga sii bixi doono horeyna aanan marar badan u soo marnay, iyo magac uyaal wax magaca booskiisii gelaya, tilmaan wax oo sifo ah oo tilmaan bixi doono, falkaab ficilka wax kaabaya oo garab siinaya, iyo qurub oo ah waxa ugu yaryar oo usii qaybsamayo kelimadii ama hadalkii usii qaybsamayo. Intaasoo dhan waan soo marnay waanana lagugu soo celinayaa dib dambe. Su'aalana mar kale waana la ka sii weydiin doonaa, la rabo inaan ku tababarno oo si fiican aan u fahamnaya waayahay. Marka midka koowaad ma loo soo qaaday magac. Magacu waa eray, waa eray u taagan, wuxuu u taagan yahay dhir, masalan baadi la yiraahdo qurac, qansax, dhir u taagan yahay mudadido, yaa waa eray u taagan dhir, dad, meel, walax iyo fikrad. Intaas ayuu magacu u taagan yahay. Guud ahaan waxa ay magacyadu u qaybsamaan magac gaar ah, magac guud, magac deegaanyo, magac tirsame. Magac gaar ah waa taqaanaa, waa soo marnay. Magac guudna waa soo marnay, waa magac oo la wada leeyahay oo dad badan ay leeyihiin. Magac deegaanyo waxaa la yiraahdaa, waxaa la dhahaa magacyada waxyaalaha aan la tiri karin, waxyaalaha aadan tiri karin sida maaragtay ciidda ama carrada, biyaha, caanaha, burka, saliidda, waxaas waxyaalaha ay ka kooban yihiin wax la tiri karo, halaal loo tiri karo ma ahan. Kaasaa waxaa la yiraahdaa magac deegaanyo ama magac ciidaanyo, labadaba waa la dhahaa. Marka intaas ayuu uu ka kooban yahay guud ahaan magacu, iyo magac tirsane. Kan ciidaanyadan lidkeeda midka ah waayo kasoo horjeeda magac tirsame, waxyaalo tirsama, magac dahsoon, magac qarsoon, sida jacaylka iyo nacaybka iyo farxadda iyo murugada iyo waxaas waa magacyo la dhaho macnawi, macnaha waa magacyo qarsoon. Magac koox, koox ama gruub magac ay leeyihiin, magac keliya, magac wadara iyo wixii lamida. Marka intaano dhan waan soo marnay. Magacu waa eray qodob qaata, magacu wuxuu qaataa qodob ayuu qaataa. Qodobadana waa soo qaadanay, haddana qaar kale ayaan qaadan doonaa. Magacu waa eray qodob qaata keli ah, wadar leh, yani qodob wuxuu qaataa maaragtay keli ah, qodob oo maaragtay wadar leh, wax badan leh, iskolkolka isla kolkaana la yaqaan, isla markaana la yaqaan, ama waa lifaaqa gadaal ka raaca. Magaca ayuu wuxuu ka raacaa gadaal. Lifaaqa hadda koor cashar dhan ayaan kusoo qaadanay, ya waa shayga shayga lagu daba xirayo oo laga daba marinayo ama mararka qaar laga hormarinayo, waana naloo sii fasiraa. Lifaaqu waxa uu raacaa dhammaan ya noocadka noocyada laga wadaa, ya laga wadaa noocyada ayaa maaragtay loola jeedaa. Waa kaas dhammaan noocyada kala duwan ee magacyada, sida magac gaar, magac guud, magac deegaanyo, magac tirsame, magac koox iyo magac dahsoon. Tusaalayaasha soo socda waxa ay muujinayaan kolka magacyada lifaaq raaco. Magaca markuu lifaaq raaco oo gadaal ama horay laga raacsiinayo ayay tusaalooyinkanina ay noo muujinayaan. Manana u cusbo tusaalooyinkan, waa soo marnay. Haye, kolka magac gaar lifaaq qaato, magac gaar marka uu lifaaq qaadanayo waa kana, sidaasuu noqonaya. Fiiri, magac gaar muxuu ahay? Cali, Xasan, Faarax, Jaamac, soo muusan ahayn. Wuxuu qaadanayaa lifaaq, muxuu noqday? Caligii, Caliga, ya wuxuu noqonayaa Caligii, wuxuu noqday Caliga. Marka lifaaqu marka uu raacay wuxuu noqday Cali la yaqaan, Caliga, mid oo laysla og yahooba la tilmaamayo, Caliga, Caligiisa, Caligaan, Caligooda iyo wax lamid ah. Sidaasuu uu noqday. Caligoodadu waxa waaye qolo meel degan ama qoys, wiilka oo la dhaho Cali la dhaho ayaa la tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay Caligooda iyagayaa loo nisbaynaa. Caligaan marka la dhahayo waa la tilmaamaa Caligaan meesha fadhiya. Haye,
kolka magac guud marka kaas wuxuu ahaay magac gaar marka uu lifaaq qaadanayo kolka magac guud lifaaq qaato waxa tusaaleedu eegaynayahay magac guud waa kana fiiri wuxuu noqday wabiga wabigaas wabiyada wabigan wabiyo iyo wixii lamida iyagana waa magac guud ileen wabi waa magac guud marka uu qaadanayo lifaaqi ayadana taas ayaa tusaale u ah kolka magac dahsoon lifaaq qaato iyadana waa kana beenta beentaas beenaha beeno beenayow beentiisa beentooda beenteeda beentayada iyo wixii lamida beentu ilaa waa magac dahsoon waa meesha la dhaho asmaa macnawiya af carabiga laga dhaho waa magacyo oo qarsoon oo si moraliya bis loo fahmi karo keliya qalbiga laga fahmi karo laakiin aan lasoo qaba karin marka beentiyaa kamida lifaaqyada marka ay raaceenna waa kaasa yacni beentiisa beentooda beenteeda beentayada iyo wixii lamida mufrad iyo jamac wax kuu dhow wax kaa dheer wax lala hadlayo waxaan lala hadlayn intaasoo dhanba wuu noqon karaa kolka magac koox lifaaq qaato koox group marka uu lifaaq qaadanayana fiir iyadana maqasha ayaa tusaale loo soo qaatay maqasha waa taqaanaa casharkii ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadanay maxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa ilmaha yaryar ee xoolaha maaragtay ay dhalaan waxaraha yararka iyo nirgaha iyo weylaha yararka oo maaragtay guriga jooga mar walbo aan duurka aadi karin kuwaasaa maqala dhaha haye xoolaha ilmahooda yaryar maqasha yaa maqalayowga dumarka ragga iyo wixii lamid ah waa magac kooxood oo uu gadaal ka raacay lifaaq waa kaasaa lifaaq ayaa gadaal ka raacay oo waxaa la dhahay awl waxay ahayd maqal ayay ahayd maqasha uu noqday hadda yaa dumar ayay ahayd dumarka rag ayay ahayd ragga waa kaasaa waa dad laysla yaqaanoo laga hadlaayo kale loo ekeysiiyey iyo wixii lamid ah waa kaas magac gaar magac gaar waa magac dhir qof meel walax ama fikrad gaar loo leeyahay sida xaliimo siraad webi webi shabeelle yaa harodigeed doolo taleex hiiraan wardheer xudur dugsiga sare sheekh xasan barsame islaam iyo wixii lamid kuwaasna waa magacyo gaar kuwaasna waa magacyo gaar maaragtay iyagana oo gaar loo leeyahay haye magacii guudna fiiri waa magac walxo badan la isku yiraahdo qolo badanoo laysu keenay magac laysku dhaho waayo magaca guud sida webi webi marka la dhaho adduunyada webiyaalka oo dhan way iska wada noqonaya webi gaara maahan laakiin haddaan dhahno webiga haddaan dhahno annagoo soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan ula jeedno webiga shabeelle webiga jubba laakiin hadda webi yaa la yidhi waa magac guud webi geel ari dad nin naag wiil gabar magaalo tuulo buulo ya buulona waa taqaanaa waxa weeye waa degmada yarta ah meesha yarta oo weli aan degmo weyn aan gaarin oo tuulo xataa kasii hooseeda dhir xoolo iyo wixii lamid ah waa kaa waxaan aada u rajaynaa inaad si fiican aa ula socotiin cashar macaan uu yahay oo qaybihii hadalkeenna oo dhan si fiican u caddaynaya magac dahsoon isagana fiiri tusaalooyinkiisa waa magac fikradeed oo aan la taaban karin sida been beenta fiiri ma soo qaban kartid ma soo taaban kartid sawirna kama qaadi kartid oo filin kama duubi kartid laakiin waa la dareemi karaa waa dareemi karta qof markuu kuu sheekeeyo waxaa laga yaabaa inaad tirahdo qofkani beenaale waayo yaa inaad saas fahamto ayaa laga yaabaa marka waxaa ka mid a been run falsafad falsafadu waa afkaarta qofku uu aaminsan yahay alfalaasifa waa taqaaniin yacni maxaa la yidhahda dadka oo afkaaraha qabay bini aadanka marka saameynta ku yeelanahay falsafad diinna waa taqaanaa turisna waa taqaanaa qofkan haloo turo haloo naxariisto yacni hodan waa qof oo maaragtay maalqabeen ah ganacsi riyo iyo wax lamid ah intaasoo dhanna waa magacyada dahsoon yaa waa kaa magac kooxeed ayaa isagana kamida waa magac la isku yiraahdo koox dad ah dhir ah xoolo ah iyo wixii lamida iyagiyo wada jira hal magac la siinaya marka waxaa la dhahaa magac maaragtay ee kooxeed waad aragteen marka dugsiyada tartamada iyo waxa maaragtay la samaynayo oo ardada groubin marka la sameeyo kooxo laga kala dhigo yaa qaybo qaybo laga kala dhigo koox walba magaca la siinaa soo maahan waxaa la dhahaa kooxda sayid maxamed cabdulla xasan kooxda maaragtay axmed gurey kooxdi
علي بن أبي طالب كوحدي قف هبل ساس على دها مركا كوحاس أسوي هي تصالة أهان مركا كوحاس مركا التلمام أيو وأيجي نم أنت الرب إن لا سكو قبته وحال دها حين ها حين أريعة هبل وحو إسوزي حين مركتي أريعة رحان أيضا نسلو كليته واي وكوح سلا صعوتا رحان تبضنا وحال الله استعماله لباحية إيا ورابها إيو مرك أي لطيل ما ماي وعلى ده رحن أو اللي بيحيا رحن أو ورابيال يا ورر نقص قاضي يا محلي رادة هرمو يدنا ساس أو كليته واي ومجع أو كوح أي لهذا هاي هرمو ده بدنا وحلا استعماله إيو هورنت إيو جوت إيو كدن إيو وحاس وحلا استعماله أنت بدنا عيد ماذا الله استعماله وأنا كوح يعني جروب أو عيد ما هواي أنت بدنا عيد ماذا أي الله استعماله وأد مقشة جوت كو إلا بتناد أي ده هاي هورنت بقولات محل يرد هرمو أو عيدا أه وكاسة كدين رئيسين ترى يا وجن كبو يوحي لميدا انت صدم ومقع كوحيط واي مقع كوحيط واي هاي تسالك لو حنا الكسينة يا مقع ديجايو وحلقة يا راينا تسلاه عشر كأو عن هرق صامرنا يمحان الكوسو علينا يا إن تساس استراحة دعكرتو لكن ساس ما هني عشر كني غلق لي تقصص عطه أيو هرلع أسي هاي كعلس نووي هاي فهفاهين كي كور كي كور وصل لهينا ووطع مسكح ده أنا والوسو علينا يا نحونا مر والبا وسكسر نغ نغنا يا سلسلة واي سد حساب تواي حسابات كم أركنه ود بيس وما نأركن أوفان فارك الو قاتنا يا مرة كغرب حاسو جلا يا كدر كدر تي هذا فصل كجود أم كسر برنا يا يو كجر يو سكون فشدة يا سو جلا إذا أيده جهة كلا كسرعته مرة كسر سو كلا تواي مقع ديجانيو أما مقع عيدانيو يا waxaa la yiraahdo waa magacyada waxaan la tiri karin waa magac loo adeegsado wax tira badan oo laga noogay in la tiriyo sida ciida biyaha caanaha shaaha burka iyo waxa la midka ah marka tusaalooyin waxaan keen lagu dhigi doonaaya waa lagu diraya marka waa inaad waxaan oo dhan aad si fiican u fahamtaa dhaw waxa lagu waydiina wax qabad ayaa lagu diraya waxa lagu dhahaya maxaa la yiraahdaa magac oo ciidaayo تسالهاس تسالوين ككين مقع كوح تسالوين ككين مركا كوان تسالوين كان أدون أديك سنين أهل ربا كوكال إنا تكينتو لكن كوان أدك تسالة قادتو يا سيدة عيدة بيها عانها شاها بركة وحي كالاو نن آوي أو فراه بدناي أو ترد بدناي بر إيا بريس إيا سكر إيا باست إيا محل ريدا وحاسو نن إيا انتاي كبحين أيغان إيا وحا كسي بدن مركا تسالوين إنا تفهمي كرتال ربا تسألون كم عشق قرر لي إن أضعف دو مرة رب لكن وأنا أتكوك اللي فهمي كرتو هاي واقع لكن امتحان كمركة أدجوكتو امتحان كمركة أدجوكتو تسأله بوجا كقرنا يمد كلا يت يكل مركز حر أيال أطعم تسأله اللي لقوي دي صندونا ما قع ترسنة وامد كان دي جاية ده لتكي سواي وما قع لو أديك سد واح كستا الله ترين كرو أما ترى أهان لو سوكوبي كرو سيدا ويلل ويلل في رواك أسا ولا سوكو بكرا دلال دلالنا ولا ترين كرا أدونك أنت دلال جرتا وابا نغان سومان دقترو مقالة مقدشة إمسا دقترو أيا جوغ دوكسيو إمسا دوكسي سراء أيا كتال قبضو عدان إمسا قبضو دا أو جوغ تبنك ولا سوكو بكرا ووح أو ترسمي يا هدي لكن لا يرى عيدايو ماركتي ووح أو فراك بطي وعلا ترين كرا وحانا لكسو عيريا مركلة مقعو آي كاس أو فير لكالة بيحبيعي ولا كلا قي قيبي مقع كوحيات ايو مقع قود ايو مقع قار ايو مقع عيدان ايو مقع واحد رسماء ايو انا لكوكو صوش شاي هادا محان قال لما تغانا هادانا مقع ويال مقع ويال مقع ويال نوا صوبرانا محوم هاي وما اري وكميدا نحوها وقليا ماشي مقع قليا بوسكي مقع ايو قليا مقع ايو اتاقيا يا مرمركا غار انا مركا انداي نوقو فيبل وحواي دقون واي وحاندا نوقو فيبل ومقع ويال يا يعني رسمي جي ما هو قف أو دقن دقن هو كرتيم لها ساس عملان كودنا إنك وكاسها هاي مقع ويل مركا ساس واي بوس كي مقع أيو قليا مرمرنا ونك أيو نقان كرا مقع ويل كوها أو ملايين أنا يسان أفسرنا اللي إن ويل مثلا مفصل كمركا نجوغنو أو محالة يرادا إن أو كابغلاسكي أو فصل كي أو جوغو هدي كابغلاسكي أو يهي قفر فرعون مركز تأسيق هرت مقع ويال واي لكن مر هدو فرفرعون يهي معلن كي إمامل كي أيو وكيل أو كي يهي
marka maamulki ma joogo macallinki ma joogo foomasterki ma joogo laakiin isaga xukumo meesha marka waa wanaag haduu doqon doqon uu noqdana maxaa dhahayna kaabagalaaskan waa macuuyaal booskii macallinka iyo foomasterka iyo maamulki iyo ma geli karo ninkan karti ma laha marka macuuyaalku adba saa u fasirata waaya laakiin naxwo ahaan waaya annaga waxaan la fahamsiinaa hadda magacuyaalku waa eray u taagan magac oo rabta ya rabta rabta yacni hadda ka hor aan soo marnay kelimadan iyadana iyo rugta iyo waa isku mid ma fahmino rabta koonfurtaa laga isticmaalaa soomaali inta badan rabta maaragtay maxaa la yidhahdaa rugta meesha kobta barta waxaasoo dhan bartaan igu sii sug rabtaan ha ka dhaqaaqin rugtaan ayaanu degannahay halkan ayaan joognaa soomaalina arkin soomaalida say ay maaragtay u adeegsanayeen adigana intaasoo dhan baa lagaa rabaa inaad saas u fahamto faqiir oo luqadeed inaad noqoto ma la rabo adiga ya adiga oo mutacallima waxaa la rabaa inaad erayo badan aad barato marka rabtana iyadana saas waaye ya nin oo maaragtay halgamaa ahay soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa gumaysiga markii waddanka uu qabsaday yacni gaar ahaan koonfurta la dhihi jiray sheekh axmed gabyow sheekh axmed wacdiyow markii dambe loo bixiyey ayaa gabay dheer u tiriyey oo talyaaniga uga soo horjeeday marka dadka uu ku baraarujinayay uu lahay war aan iska celino gumaystaha marka rabta beej ah ayaa ka mid ah hadalkiisii aan ka xasuustaa wuxuu yidhi rajulka kaafir ee rabtan dig soo yidhi sidii rasuul rabbi nooma soo dirin ya rajulka kaafir ah wuxuu yidhi sheekh axmed wacdiyow wuxuu yidhi rajulka kaafir ee rabtan dig soo yidhi sidii rasuul rabbi nooma soo dirin marka wuxuu leeyahay aan iska celino rasuul oo kaleeta me ayaanaan adeecin warkiisa aan diido marka rabtaan af soomaali oo sax a waaye waayahay marka wuxuu dhahay magac oo rabta ama rugta magac gala sida aniga waa ka hoso tusaalooyinkii macuyaaladii sida aniga iyaga idinka iyo wixii lamid ah iyo markii ay naaquska ay ahaayeen oo ay sii dhimanaayeen iyo wax lamid a guud ahaan magacuyaaladu waxa ay degaan rugta magacu dego positionka magaca ayay galaan waa kaas magacuyaalada luqad walbana saas waay sida afafka kale waxa uu afka soomaaligu leeyahay magacuyaalo badan oo ay kamid yihiin magacuyaalo magacuyaal fale magacuyaal oo ficilku uu leeyahay falo waa ficilkii magacuyaal la fale midkii wax lagu sameeyey magacuyaal uu leeyahay lafalaha iyo ficilka iyo waa soo marnay mafcuulobihigii wey mararka qaar waxaa isleedahay haddaadan aada ugu fiirsan shaqooyinka haddaan hayno waaba soo qabanay ayaa marmar isdhahaydaya laakiin saas ha isdhihin macno dheeraada ayay wataan meel cusuboo loo socdana waa lagu sii jilcinaya waaya magacuyaalka fale waxa uu u kala baxaa laba qaybood oo kale ah markii ficilka ama falka magacuyaalkiisu wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo kale ah magacuyaal xor ah oo gooni rugtiisa u buuxin kara booskiisa gooni ayuu u buuxin karaa waa xor magac xora markaan soo marayna muxuu ahay magac gooni u qormi kara gooni u istaagi kara iyo magacuyaal xorlaawe oo aan rugtiisa buuxin karin ilaa uu qurub weereed ku xirmo qaybihii yaryaray ee weerta qurubka ahaa ilaa uu ku xirmo oo loo keeno meel ma buuxi karo keligiis iskuma filna sida afafka kale bay magacuyaaladu ka kooban yihiin saddex saddex ayay ka kooban yihiin oo kale ah fiiri qof koowaad ee laga hadlayo qofka koowaad ee laga hadlayo sooma aanaan dhihi jirin af carabiga iyo af ingiriiska markaa joognay qofka koowaad iyo qofka labaad iyo qofka saddexaadaa la dhahaa mujadido sidoo kaleeta waay qofka koowaad ee hadlaya ya qofka koowaad ee hadlayo hadalka wada qofka labaad ee lala hadlayo meeshuu taagan yahay waa lala hadlaya ya iyo qofka saddexaad oo laga hadlayo isagu meesha wuu ka maqan yahay waa kaasa sidoo kale waxa ay magacuyaaladu leeyihiin waxay leeyihiin keli iyo wadar magacuyaal oo keli ah magacuyaal oo wadar ah inta tusaale shaxdan ya jaantuskan waxaa la rabaa in la tusiyo magacuyaalada xorta ah kabacdina waxaa nooga sii dambaynaya kuwa xorlaawayaasha oo xorta aan ahayn marka magacuyaalada xorta ah tusaalaha kood qofka koowaad
iyo qofka labaad iyo qofka saddexaad aad tusaalana halka siina qofka koowaad waa qofka hadlaya wuxuu dhaha aniga ayuu leeyahay waa kaasa muslim ba aniga hadda hadaan dhaho aniga waxaan ahay macalinkii hadaan dhaho marka waa aniga waa qofka hadlaya qofka labaadna waxa weeye waa adiga aan kula hadlayo adiga waxa tahay arday qofka saddexaadna waa qofka loo aan ka hadlayno isagu waa arday iyadu waa ardayad ya iyo maxaa la yiraahdaa ka ta adaan iyadana tusaaleheeda noo imaanaya waa kana ma fahmino ka yaala guriga tan joogta halka tusaale ahaan aniga ayaa la jooga geela waa anigadii adiga ayaa dantaada seegay danaagi way dayacmeen dantaadii waad seegtay cidna ha eedin isaga ayaa boorama tegey magaalada boorama ayuu tegey ka yaala guriga isii masalanba qofka waxaad weydiisanayda boogaag ama kombyuutar aad weydiisanayda kombyuutar isii markaa waxaad leedahay ka yaala guriga aniga isii waayahay iyagoo jamac laga dhigayna waa kana anigadii maxay noqotay innaga ayaa sababnay dhibaatada dad markii ay tashadaan oo laakiin taladoodii ay qaldanto maxay dhahaan innaga ayaa sababnay dhibaatada markii qolo la eedeynaya maxaa la dhahaa idinka ayaa dhibta nabaday dhibaatadan idinkaa noo keenteen waan badbaadi lahayn iyada ayaa wiilka diiday gabar baa wiilkii diiday marka waxaa leeyahay ma lama dirqinaayo iyada ayaa wiilka diiday ta guriga taal isii ta'da mujadido iyo ka'di say kale ahayeen mujadido ta guriga taal isii markaa waa shaygaas laga hadlaayo oo horay loo soo falanqeynayay iyaga waxaa taftaafay cudurka duumada ee halista ah qolo badan duumo ama malaariyo maaragtay cudurkii maxaa la yahay kaneecadu ay keenayda ku dhacay marka waxaa leeyahay cudurka ayaa maaragtay asiibay oo ku dhacay kuwii xorta ahayeen kuwaa soo maha magac uyaaladii oo xorta ah oo keligood meel istaagi karay kuwa oo xorlaawayaasha ah fiiri xorlaawaha kuwa ah aan keligood isku filnayn fiiri qofka koowaad marka la joogo waxay noqonayaan aan haddaata aniga ay ahayd fiiri marka uu isku filan yahay hadda wuxuu isku bedelay aan qofka labaadna waxa waaye adiga ayay ahayd marka xorta uu yahay hadda wuxuu noqday aat haye qofka saddexaadna o iyo i wadar marka ay noqonayaanna ya aantii waxay isu bedeshay aanu aad waxay isu bedeshay aydin o iyo i ayay isagu imaadeen marka shakligaasna wuxuu muujinayaa ama qaanadahaas waxay muujinayaan qaybaha ay kala yihiin magacuyaalka xorta ah oo isku filan iyo midka aan xorta ahayn ee aan isku filnayn tusaale ahaan fiiri waxa aan rabaa in aan dibadda u dhoofo mujadido in aan dibadda u dhoofo waxa aanu aantaas waay waxa loo socdahay oo kuwii hadda aan soo marayna ilayn waxa aanu leenahay laba boqol oo halaad laba boqol oo halaad oo geel aan leenahay waxa aad jeceshahay jamaame waa aad kuwan waaye kuwa oo mar walbaba loo socdaahe waa kaasa haye waxa uu baranayaa siyaasadda waxa ay neceb tahay xisaabta waxa ay doonayaan in gabadha lagu daro waa kaas marka macnooyinkaasoo dhanna wey iska waadix waxa ay doonayaan in gabadha lagu daro masalan maxaa waay odayaal dad akhyaaraha qoys u imaaday gabar bay kasoo dalbadeen wiil bay siinayaan markaasaa waxaa la dhahaa waxa ay doonayaan in gabadha lagu daro in gabadha la siiyo ayay doonayaan oo wiilkooda loo guuriyo haye magac uyaalada xorlaawaha ahi waxa ay had iyo goor raacaan qurub weereedyada ama falalka soomaaliga ficilada soomaaliga qurub weereedka qurubkii oo ahay qaybta ugu yaryareed weerto ama jumladu ay usii kala qaybsameyday ee aan soo marnay noona imaan doono insha allah iyo falalka ayay maaragtay raacaan mar walbo ya sida waa kuwana waa baa waxa maxa muxuu iyo wixii maaragtay lamid ah saas ayay u raacayaan oo ula soconayaan waayahay midka saddexaad oo qaybihii hadalka ka mida ayaan maaragtay aan u gudubnay markaan yaa waa fal macnaha waa ficil falku waa eray kuu sheegaya waxa la sameeyey waxa dhacay ya waxa la yahay
waxa la yahay duruufta iyo xaaladda lagu sugan yahay ee lagu sugan yahay waba kana way qoran tahay ama la yeelay wixii la sameeyay ah marka fal oo tagay iyo fal taagan iyo mid soo socda soo moona noo ahayn ah ya takto taagan timaado saas ayay ahayd markii la soo koobo yaani falalka saddexdaas ay kala ahaayeen waayay falku marka waa dhaqdhaqaaq uu sameeyay falaha faacilkii ayaa sameeyay waa kaas ah tusaale ahaan cunaya qaadaya fiiri cunaya qaadaya waa fal oo faacil uu sameeyey ah fale uu sameeyey cunaya qaadaya iibinaya waa kaas ah ninka cuntada cunaya yaani maxaa la yiraahdaa shaqaalaha maxaa la yiraahdaa alaabta qaadaya ganacsadaha baawurta iibinaya marka saas waay iibinaya iyo wixii lamida falku waa eray yeesha rogrogid gooreed rogrogid yaa goorayneed wuxuu yeeshaa rogrogid goorayneed ficilka waxaa lagu yaqaanaa inuu yeesho wax la yiraahdo rogrogid goorayneed rogrogid goorayneed inuu yeesho ayaa maaragtay mar kastaba lagu yaqaanaa haa oo maxaa loola jeedaa waxaa loola jeedaa ficilkii wuu isbedbedelayaa af carabiga soomaaliga waxa la yiraahdo tasriiful afcaal waa kaas kharaja yakhruju khuruujan saasoo kale taasoo ma laha marka kanna wuu isbedelaya fiiri cunaya cunay oo isku bedelay cunaa ama cuni doonaa waa kaasaa saasaa ficilka lagu yaqaanaa marka ama falaha ama falka sumadaha falka lagu yaqaan waxaa ugu muhiimsan rogrogidda gooraysanaha sida cabayaa cabaa cabay cabi doonaa tagayaa tagaa tagay tagi doonaa iyo wixii lamid ah rogrogidda gooraha ee afka soomaaliga waxaa loo qaybiyaa waxaa loo qaybiyaa kow tagto yah maaragtay tagto dareerto wax oo dhaqaaqay waay iyo taagan dareeriddu waa dhaqaaqid ama tegid taagan haddaaba la jooga taagan bimacnaa joogto ayay la macno tahay taagan dareerto iyo timaado mustaqbalka waxa oo imaan doona oo la rajaynayo sumadaha kale ee falka lagu garto waxaa ka mid ah sumadaha kale ee falka lagu garto waxaa maaragtay waxaa ka mid ah yaa sal kordhiyaasha baar kordhiyaasha qofeeyayaasha tiraynta heeraynta xaaladaha habdhawaaqa codadka iyo wixii lamid ah kuwaas ayaa iyagana maaragtay ka mid ah sumadaha kale afka lagu garto waxaa ka mid ah iyagana kuwan sal kordhiyaasha markii aan soo sharxaynay sal iyo baar markii ugu horreyday oon soo sharxaynay waxaan soo sheegnay waxa la yidhaahdo sal kordhiyayaal iyo baar kordhiyayaal jumladda dhinaca ugu dambeeyado sare iyo dhinaca ugu hooseeya ayay ka gelayeen waana naloo sheegayaa tusaalaha fiiri tusaale ahaan sal kordhiyaasha erayga yaa erayga door waa doori gadaal uu ka gala ma jiro door ayay ahayd doori haddana door wuxuu noqday yacni dooro waxaan dooro masalama magacna marmar wuu noqdaa soo maa haa digaagad oo kale doorso yaa maxaa la yirahdaa sacda iyo ooda aa ku darsantay markaana doorsoon macnihiina wuu isbedelaa mar walba macno kale uu yeelanaya doorsoonna wax isbedelay waay doorsiina waxa waaye waxaan ikhtiyaar qofka u siiyay midkuu rabo ha qaato marka sal kordhiyayaashaas gelaya yah oo gadaal inta badan ka gelaya ayaa lagu yaqaanaa maxaa la yidhaahdaa ficiladana tusaale ahaan sal kordhiyayaasha qofaynta ee erayga door waa doortay qofayn markii shaqsi laga dhigayo qof loo nisbaynaayo bini aadan waa doortay yaa kan baan doortay dooranay ya kitaabkan baan dooranay dooratayna waxa waa gabar wiilkan bay dooratay doorateen arday badan ayaa lala hadlayaa ma fahminoo macalinkan baad doorateen mase macalin lama doorto waxa weeye fasalkan baad doorateen doorteenna waa kuwo kale oo badan waxay doorteen in ay maaragtay jaamacad galaan marka waa kaas iyo waxay lamida tusaale ahaan
sal kordhiyaasha ya sal kordhiyaasha marka oo mas macallin lama doorto marka aan leeyahay macallin waa la dooran karaa wax dhibi ma aragtay in kuma jiro waayahay tusaale ahaan sal kordhiyaasha tiro erayga qaad waa iyadana fiir waa tiro markaan waa sal kordhiyo tiro ya erayga qaad waxa waaye qaaday qaadnay qaaday qaade qaad qaade iyo wixii la mid tusaale ahaan fiiri barkordhiyaasha qofaynta ee erayga yimi ya yimi kuwan tusaalooyinkao dhanna waan soo marnayaa ee erayga yimi cali baa yimi iyo waataan soo dhahayn erayga maxaa la yidhahdaa timi yimi imi nimi waanu nimi waa yimi waa timi waataan maaragta iyo wixii la mida waa kaas tusaalaha mar walbo maaragtay ha iloobnina ha ka baqinina inaad tusaalooyinka casharka inaad fahamtay waxaa lagu fahmaa tusaalooyin badan marka aad keeni karto kii oo macalinka le u sheegay iyo buugga midka ku qoran keliya inaad xifdido intaas ma ahan muhiimadda maaha waxaa lagaa rabaa intaas maaha wax ka badan ayaa la rabaa tusaalooyin badan oo badan oo badan sidaad tusaalooyin u raadinaydo oo juhdi u bixinaydo marka dambe macalinka adiga inaad ka hormartaaba laga yaabaa waa kaasaa inaad adiga ka hormarto oo ka badido ayaa laga yaabaa laga yaabaa maya wayba dhici kartaaba way u badan tahay mararka qaar haddaad dadaasho waayahay casharka waxa ay ujeedadiisu tahay marka in lagu siiyo arar ku saabsan arartu maxaa waaye hordhac ya arar ku saabsan muqadimo ama hordhac ku saabsan falka soomaaliga sidaas awgeed waxa aynu nuxurka falka oo dhammaystiran ugu tegi doonaa cutubyo dambe casharo dambe ayaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala waayahay tilmaame wax la yidhaahdo haddana ama sifo ayaa naloo sheegayaa tilmaame waa eray tilmaamaya ama wax ka sheegaya walax macnaa waa shay qof wax ka sheegaya dad badan meel fikrad iyo waxay la mida tusaale ahaan weyn wax weyn qof wax ka sheegaya yaa qof weyn guri weyn maxaa la yidhahdaa dad badan meel qurux badan fikrad wanaagsan iyo waxay la mida waa kaa waxaa markaa ka mida tusaalooyinkii oo tilmaamaha weyn yar casaan dheer iyo wixii la mid ah tusaale ma dhammaado isagu tilmaamayaashu waa erayo markaa markii goordhow lagu yidhaahdo intaasoo tusaal intaasoo waxaad keentaa tilmaamo keen markii lagu yidhaahdo waa inaynana hadda ku seegin oo boqolaal aad keeni kartaa wax fara badan waa inaad keedi kartaa maxaa yeelay maalin walba waxa aan isticmaalayna waayo marka inaad waaqic u bedesho baraatika aad ka dhigto oo isticmaalka luqadda aad u isticmaasho adigoo ogow ku talagalay taas waayo waxaa lagaa rabaa laakiin maalin walba waxaan waad isticmaashaa tilmaamayaasha waa erayo cid laga hadlaya leedahay sida weyn yaa nin weyn badan maal badan yar gabar yar maxaa la yidhahdaa dheer daar dheer qurxan beer qurxoon foolxun maxaa la yidhaahdaa xayawaan foolxun si daanyaroo kale faraxsan wiil faraxsan iyo wixii la mida tilmaamayaasha qaar waxa ay tilmaamaan aragtida qofka wax tilmaamaya sida fiican wanaagsan quruxsan adag jilacsan iyo wixii la mida qofka wax tilmaamaya aragtidiisa ayay tilmaamuhu bixiyaan aragtida asaga soo u arko waaya waxaa laga soo u arko marka lagu leeyahay maxaa laga wada mataqaan mararka qaar waxaa dhici karta qofkaani tilmaantan uu bixinayahay asiga aragtidiisa le inay tahee aynan sax ahayn oo dad kalena si kale u arkaan ayaa dhici karta waaya masalanba qof hadduu ku yidhaahdo maanta waxaan soo arkay daanyeer qurux badan daanyeer qurux badan ma jiro laakiin waa asiga sida uu arkaayo asigu sida u arka waayo waa kaasaa haye marka asaga aragtidiisay ka tarjumayaan waaya qaar kale waxa ay tilmaamaha waxa ay tilmaanaan ay tilmaamaan cabirka sida gaaban dheer dhuuban ballaaran weyn maaragtay maxaa la yidhaahdaa cilin iyo wixii la mid ah ayay tilmaamayaan waxay tilmaamayaan qaar kaleetana cabir waa kaasaa haye qaar kale waxa ay tilmaamaan falka maya filka qaar kale waxa ay tilmaamaan filka yacnii da'da ama sanadka filka ama da'da sida weyn
أضي دا وين واكا ير قبر ير عصب عصبونان يا مرا عصب هراء محل ير هذا يوحي لمتة كواس نوحي عبريان ويوحك شيئان تأذى أيه وحك شيئان قار كلا وح أي تلمامان وتلمام ياشي وحاني وح أي تلمامان قابك ولحظة شيئان سيد أمرقتي وويل قابك ولحظة أي تلمامان سيد وريكسن يا جران وريكسن جران عيارد أو وريكسن يا قابا قابا سيد الجسيرة دي وكلايته قابا قابا لميلا وريكسن أفرجس وقت قانا يعني محل يريد جانتوسك أو أفرجس كأ حسابته أنكون نغن أفرتيس الجيس أي مرة إسلاجيهين وريكسن نفتر كيلو أيضا نصاصة وكلايته هاي حقل أو وريكسن ويجيران قابا قابا ويجيران إن سدح جيس سدح حق الله عادي كأن نقام فتسم يعني عبر أو فتسن وحقليه سو أي فتسنيهين كابن ماركتي سو أرسن ومال كو كابن كتسن كتسن أنت نبتر كده وحواي كابن أنت يعني وده وده شيء كتسن وحلا يراها شيء اسكو أرسن وحلا يراها ده آدي آدي سو أرسن أيا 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 كاسنا إن لا يراها ده وياي مركا قارك لو حيت المامان صدق كله مذبضة وقاس عبدان مذوب قارك لو حيت المامان أصل كولحظة ماشي أي قف كان أكيم تصير الصومالي غير مجال غير مي إنجليز عرب يروح إلى مذا أفك الصومالي وماله تلماميال وحكشي جيا وح ولحظة أي ما قاس ما يسنتهاي يو تلماميال وحكشي جيا وجدها ولحظة هذه أدور جينا يا جزاكم الله خير عشان كان أنت هسنا كسوكو بينا inaad si wanaagsan aad u fahamteen baan rajaynayaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.